open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan u soconay trip dalxiis ah, sidoo kale waddadan caadi iska ahayd. Qoraxdana way sii dhacaysay oo iska baashaalayna ani saaxiibkay Tom. Haddaba anagoo waddada ku sii soconno, saaxiibkay Tom wuxuu yiri, "Wareedha xarba ahay, arnio dulqaado, waa u soo dhowna meeshii." Warsaaxiibo ma celin kara, dee meeshaana xaar waaweyn dhugdhug ku siinaa. "Okay, sugbal meel yaroo gas stationa raadinayay." "Ha, okay saaxiib, wax yari noo jirtaa 10 daqiiqo, u dulqaada bal, waa soo gaarnay." Isla markiiba wuu soo orday wiilkan, waayo xaar weyn ahay, waa yaabanaa runtii. "Waryahe, soo dhaqsayaa, ha soo daahin." Ugu dambeyn anna gaajo ay qabatay, jeebkaygaa lacaga ka baaray shilimaan. "Ha, intaan wixii ii deeqdaan soo gadanaa, waa soo bax marka gudahan soo galay." Anigoo baarbaaraya waxa iibsado ayaa waxaa dareemay qof gadaal inuu iga soo socdo. Waan naxay marka gadaal marka u jeesta, waxaa arkay nin waayeeloo bidaar weyn. "Ha, bidaar weyne, raa tima jaallo, meeshaana isku dayn inaa xadan, fahmaysaa?" Markii dambe baashiya soo qaatay, lacagtiisa meesha u saaray, waana soo baxay. Anigoo saaxiibkay sugaya, ninkan Tom la yiraahdana uu soo daahaba. "Bismillaahi raxmaan raxiim, fariinaa u qora." "Waraa adig, musqusha gurigaaba ka dhigatay, maxaa kaa qalda, ma dhammaysay?" "Haa niyo, wax weynu ahaa, hadda soo dhameeyo, soo baxa." Anigana markaa kiribsa iska cunay. Markaasaa waxaa dareemay qof ii waca, "Sst, yariisoo tima jaallo." "Yaa waay talo, qofka ii wacay." "Waraa waa aniga, xilligaa meesha maxaad ka qabanaysaa?" "Inaa gaanjister weyn ee soo mawjid, adii saaxiibka caawa idin dhameyna, xaggee geli doontaan?" "Ha, rinio ani maxaan kaa sameeyey dee, qoomba isuma lihine." Wuxuu yiri, "Waryaa, kaale, fartuusaan igu wacay." Anigana intaa carraa gaarigeyga galabo. "Arsoco waryaa, markaa ku imaanaa mawaalana ani." "Kii Tomna waan ka tegayaa." "Waraa Tom, gadaal iga soo raacnio, nin baa meeshaan igu soo weeraray." "Harya." "Warheedha, adi musqul haddaa gashid ma soo baxdid miya?" "Yaa badanaa." "Warniyo xaar weyna ahay, maxaa sameeyaa, waddadaa qabanay." Muraayadda gaariga waxaa ka arkay 3 nin oo soo fiirnay. Habeenka wixii ka dambeeyay meeshaas maana aadin, waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabi ilaa gasaar, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV, haddaad ku cusubtahay subscribe day, gambaleelkana furo si markaan wax soo dhiga, wax way ku dhaafin. Mahadsanid.